kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warbixin ku saabsan wadamada Kenya iyo Soomaaliya iyada oo maalinimadii shalay ta u dagaal dhex maray ciidamada dawladda Kenya iyo kuwa dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale isbarbardhig lagu sameynayo awoodaha ay kala leeyihiin labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya taariikhdu waa 7/20 bisha 9aad 2020 kusoo dhawaada warbixintaasi oo faahfaahsan aan ku bilownay maalinimadii shalay ee ay taariikhdu ku beegnayd 6/20/2020 ayaa waxa uu dagaal dhex maray ciidamada dawladda Kenya iyo ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya shalay ayay bannaanbaxyo ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolka Gedo kuwaasi oo looga soo horjeedaya dhibaatooyin ay ciidamada dawladda Kenya ka geysteen gobolkaas iyada oo maalin saddexaad ay ciidamada dawladda Kenya la sheegay inay dileen qof shacab ah kaasi oo ay ku dileen deegaanan sidaasi uga sii fogeen degmada Ceel waaqay gobolka Gedo sidoo kalena laba kale ayay dhaawaceen saddexna nolosha ayay ku kaxayteen sida ay sheegeen mas-uuliyiinta iyo dadka barnaabaxyada ka dhigay gobolkaasi Gedo haddaba dagaalka shalay ta dhexmaray ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dawladda Kenya ayaa waxa uu imaaday kadib markii dad barnaabaxyaala oo ka baxay degmada Balxawo ay ku dhawaadeen ama ay gaadheen meel kastama oo ciidamada dawladda Kenya ay cashuurta ku qaadi jireen oo aan sidaasi uga sii fogeyn degmada Balxawo ee gobolka Gedo ciidamada Kenya ayaa la sheegay kadib markii dadka barnaabaxayaashii ay gaadheen ama ay u soo dhawaadeen in ay rasaas ku fureen iyada oo ciidamada dawladda federaalka oo iyagu markaasi goobta aan ka fogeyn ay jawaab adag ka bixiyeen rasaastii ay soo fureen ciidamada Kenya waxaana halkaasi ka dhashay khasaare soo gaadhay askarta Kenya sida ay wararku sheegayaan ciidamada Kenya ayaa goobtaasi laga qabsaday waxayna ka tageen waxaana la sheegay in markii dambe dadkii barnaabaxayay iyo ciidamada dawladda Soomaaliya ay halkaasi joogeen ciidamada Kenya ayaa gebi ahaanba marka laga reebo kuwa ka tirsan midowga Afrika waxa ay ka baxeen maalinimadii shalay to qaybo ka mid ah Soomaaliya oo ay ciidamadoodu soo gaadheen iyaga oo xuduudda soo gooyay kadib markii dagaalkaasi uu dhacay wararka ayaa waxaa kale oo ay sheegayaan in ciidamada Kenya aysan ka bixin oo keliya goobta kastamka ee laga qabsaday ee ay sidoo kale ka baxeen goobo kale oo ay kaga sugnaayeen dhinaca Soomaaliya oo xuduudda u dhaweyda haddaba markii arrimahaasi ay dhaceen ayaa waxaa cabsi laga qabay in dagaalkaasi uu sii socdo oo maanta oo ah 7/20/2020 laga baqayay inay mar kale u dagaal dhex maro ciidamada dawladda Kenya iyo kuwa Soomaaliya wararka u dambeeyay ee aanu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo tiro badan oo Kenyaana maanta xuduudda la geeyay iyada oo ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay xuduudda tallaabeen oo ay u tallaabeen dhinaca Soomaaliya ciidamada Kenya ee dhinaca Soomaaliya u tallaabay ayaa waxa ay sheegeen inay daba joogaan saddex qof oo ay sheegeen meel aan sidaasi uga fogeyn magaalada Mandheere inay ururka Al-Shabaab dad loo malaynayo kasoo afduubteen ciidamada Kenya ee maanta xuduudda u tallaabay dhinaca Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan inay daba socdaan saddex qof oo aan muslim ahayn kuwaasi oo ururka Al-Shabaab ay kala deegeen bas aysan raayeen kondor iyo afar qof ayay ka kaxaysteen saddexdaasi qof sida ay wararku sheegayaan waxayna ciidamada Kenya sheegayaan inay ku raad joogaan dadkaas iyo nimanka soo kaxaystay oo loo badinaya inay yihiin ururka Al-Shabaab ciidamada Kenya oo dabaabaadka iyo gaadiidka dagaalka wata ayaa waxaa la sheegayaa in dhinaca North Eastern maanta ay ka baxayeen iyaga oo xuduudda ay wadaagaan labada dal gaadhaya dhinaca kale ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa iyagana la sheegay in goobihii ay ku sugnaayeen ay ku sameynayaan rondooyin iyaga oo sidoo kalena abaabul iyo diyaar garow aad u xoogan sameynayay ma jiro dagaalkaasi iyo cabsida laga qabo wax ka tirsan labada dawladood oo ka hadlaya dawladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda kama aysan hadlin marka laga tago taliyaha ciidamada xoga qaranka Soomaaliya General Odawa Yuusuf Raage oo qoraal kooban oo uu bartiisa Facebook soo dhigay ku sheegay in ciidamada dawladda Soomaaliya ay dagaal la galeen ciidamada Kenya ayna goob kastaba ka qabsadeen dhinaca Kenya ma jiro ilaa iyo hadda cid ka hadashay dagaalkii shalay dhacay iyo dhaqdhaqaaqa xoogan ee ka jira xuduudda ay wadaagaan labada dal gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ee xuduudda lala Kenya ayaa isaga shalay iyo maantaba waxaa ka socday bannaanbaxyo aad u ballaaran kuwaasi oo looga soo horjeeda ciidamada dawladda Kenya waxa ayna dadku sheegayaan in ciidamada dawladda Kenya oo marar kala duwan gudaha u gala Soomaaliya inay dad shacab laayaan oo u dambeeyay nin dhalinyaro ah oo maalinimadii darata lagu aasay degmada Ceel waaqay gobolka Gedo iyada oo la sheegay laba kalena inay la dhaawacay saddexna lala maqan yahay dad aad u tiro badan oo ka tirsan shacabka Soomaaliya ayaa gobolka Gedo ka banaabaxayay iyaga oo ku dhawaaqayay erayo ka dhana ciidamada dawladda Kenya
iyo sidoo kalena dowladda Soomaaliya ku codsanaya inay soo garab istaagto. Haddaba shabakada Bawafaya ayaa isbarbardhig waxa ay ku samaysay awoodaha ay leeyihiin dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Wargeyska Global Fire Bawa oo ka faallooda awoodaha military ee caalamka ayaa warbixin u dhowaan soo saaray waxa uu ku soo bandhigaya liis muujinaya farqiga u dhexeeya awoodaha military ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya iyo Kenya ayaa tani waxa ka dhexeeya khilaaf culus oo salka ku haya lahaanshiyaha dhul isugu jira bad iyo berye oo dhaca halka ay iskaga darsamaan ama ay xuduuda ku leeyihiin labada dal. Mana jira xuduud ay isla ogol yihiin oo u dhexeeya, maadaama oo gumaystihii Ingiriiska uu Kenya siiyey qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya, sida ay Soomaaliya ku doodayso. Warbixintani oo lagu eegayo arrimo badan oo ku saabsan xogta labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa muujinaysa in tiri ahaan ciidamada labada dal ay aad isugu dhow yihiin. Waxaanu isbarbardhig ku samaynaynaa awoodaha Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca militariga, waxaana ku hormaraynaa awoodaha ciidan ee Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay kaalinta 136 ay uga jirtaa liiska lagu qiimeeyey awoodaha militari ee 138 dal oo caalamka ka tirsan. Sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Firepower, tirada shacabka Soomaaliyeed qiyaas ahaan waa 11,258,000 qof. Tirada dadka ku biiri kara ciidamadana waxaa lagu qiyaasay 2,720,710 qof, oo u dhigma 24% oo ka mid ah shacabka guud ee Soomaaliya. 1,621,300 oo qof ayaa awood buuxda u leh in ay hadda ka mid noqdaan ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed. Sanad kasta tirada ay da'dooda soo gaadho heer ay ciidanka ku biiri karaana waa 1,201,598 qof. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya waxaa lagu qiyaasaa 20,000 oo askari. Sida lagu xusay wargeyska Global Fire Bawa, ma jiro ciidan kaydu ah militariga Soomaaliya ee dhammaantood way shaqeeyaan. Soomaaliya xilligani ma lahan awood dhinaca ciidanka cirka ah, sida uu xogtiisa ku soo bandhigay wargeyska sanad kasta qiimeeya awoodaha militariga ee wadamada caalamka. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan lahayn ciidan ah kuwa cirka ah iyo diyaarada midkoodna, sida lagu sheegay warbixintaasi. Awoodda dhinaca dhulka ee ciidamada Soomaaliya, Soomaaliya waxa ay leedahay 10 taangiye, 100 gawaarida gaashaaman ah. Soomaaliya ma lahan madaaficda iskood isku haga, sida lagu sheegay warbixinta. 30 madaaficda la jiida ah, 10 qalabka lagu rikaba gantaalada ah. Awoodda ciidamada badda ee Soomaaliya, hantida guud ee ciidanka badda ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay 13 doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha ee joogtada ah. Soomaaliya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiyana ma laha maraakiibta dagaalka ee ka yar kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda mukhurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale, iyo weliba maraakiibta miinooyinka baara. Intaas midna mala ayaa lagu sheegay warka. Dhinaca kale waxaa la fiiriyey wax soo saarka saliidda ee Soomaaliya. Ma jirto saliid laga soo saaro Soomaaliya. Saliidda la isticmaalo waa 6,200 oo BBL. Ma jirto saliid kayd ah oo la xaqiijiyay. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Soomaaliya, miisaaniyadda loo qondeeyo howlgallada gaashaan dhiga ama difaaca ee Soomaaliya waxaa lagu sheegaya 62,200,000 dollar. Deynta dibadda iyadana waxaa lagu sheegay 5,300,000 dollar. Juqraafi ahaan dhulka Soomaaliya, baaxadda dhulka ee 2 jibaaran waxaa iyadana lagu sheegaya 637,607 kilogram oo isku wareega. Dhulka xeebta ku teedsan ee Soomaaliya iyadana waxaa lagu sheegaya 3,520 kilometer. Xuduudda ay Soomaaliya la wadaagto dalalka kale iyadana waxaa lagu sheegay 2,385 kilometer. Soomaaliya xilligan ma laha sida warbixinta lagu sheegay marin biyoodyo xilligan la isticmaali karo. Haddana waxaynu fiirinaynaa dhinaca Kenya. Kenya waxa ay kaalinta 84 uga jirtaa liiska lagu qiimeeyey awoodaha military ee wadamada oo ka kooban 138 dal. Tirada guud ee shacabka Kenya waxa ay ka badan yihiin 48 milyan. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada Kenya waxaa lagu qiyaasay 19,600.
tirada dadka ku biiri kara ciidamada Kenya ayaa waxaa lagu qiyaasay 19,600,000 oo 1,998 qof, kuwaasi oo u dhigma 40% oo ka mid ah shacabka guud ee dalka Kenya. 12,662,245 oo qof ayaa awood buuxda waxa ay u leeyihiin inay hadda ka mid noqdaan ciidanka qalabka sida ee dalka Kenya. Sanad kasta tirada dadka ay da'dooda soo gaadho heer ay ciidanka ku biiri karaan iyagana waxaa lagu sheegay 8,437 qof. Tirada ciidanka militariga Kenya ee hadda shaqeeya qiyaastii tirada ciidanka militariga Kenya ee hadda shaqeeya ee qalabaysan waxaa lagu qiyaasay 24,150 askariye. Sidaa lagu xusay warbaahinta wargeyska Global Firepower, ma jirto ciidan kayda oo u leeyahay militariga Kenya. Isku darka 150 diyaaradood ayay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Kenya. 17 ka mid ah diyaaradahaasi ayaa ah nooca dagaalka, 20 waxa ay kala gudbiyaan saanada militariga, 32 waa diyaaradaha tababarka, 2 waxa ay fuliyaan howlgallada khaaska ah, 79 waa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopters. Awoodda ciidamada dhulka ee Kenya iyagana, ciidamada dhulka Kenya waxa ay leeyihiin 67 daangiye, 479 gawaarida gaashaaman ah, 30 madaaficda iskood isku haga ah, 25 madaaficda la jiida ah. Kenya ma lahana qalabka gantaalada lagu rido. Awoodda ciidamada badda ee Kenya iyagana sidan ayaa lagu sheegay. Hantida guud ee ciidanka badda ee dalka Kenya waxaa lagu sheegaa 19 doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha joogtada ah ee dalkaas. Kenya ma lahan maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya ma lahana maraakiibta dagaalka ee yaryarka ah, kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda maqurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale, iyo weliba maraakiibta miinooyinka baara. Intaasi oo dhan iyaguna ma laha sida warbixinta lagu sheegay. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Kenya ayaa isagana sidaa lagu sheegay. Miisaaniyadda loo qondeeyo howlgallada gaashaan dhiga ama difaaca ee ciidamada dalka Kenya ayaa lagu sheegay 121 milyan oo dollarka Maraykanka. Deynta dibadda ayaa iyadana waxaa lagu sheegay 72,509,000. Baaxadda dhulka ee laba jibaaranna waxaa lagu sheegay 583,307 kilomitir. Dhulka xeebta ku teedsan ee Kenya ayaa isagana waxaa lagu sheegay 536 kilomitir. Xuduudda ay Kenya la wadaagto wadamada kale ayaa iyadana waxaa lagu sheegay 3,457 kilomitir. Kenya ma lahan marin biyoodyo la isticmaali karo xilligani. Aan ku bilownay ciidamada dowladda dalka Kenya ayaa dad horle ka kaxaystay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wararka laga helay gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in mar kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee Kenya una qaabilsan argagixisa la dirirka ay dad horle ka kaxaysteen gobolkaasi. Ilaa dadka deegaanka ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen in ilaa 4 ruux ay ciidamadu ka kaxaysteen deegaanka Daarusalaam oo hoostaga magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi. 4 ruux ee ay afduubteen ciidamada Kenya ayaa watay mootooyin ay kala degeen xilli ay ku socdaalayeen inta u dhaxaysa deegaanada Daarusalaam iyo Kutun. Ragga ay kaxaysteen ciidamada Kenya ayaa ah 4 qof oo mootooyi watay, waxa ayna ku socdaalayeen inta u dhaxaysa Daarusalaam iyo Kutun. Mootooyinkiina waa ay ka qaateen waa ayna wateen, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka ku nool deegaanka Daarusalaam oo hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Lama oga halka ay la aadeen ciidamadu raggaasi oo magacyadoodu ay kala yihiin sida la sheegay. Cabdi Fataax Xasan Nuur, Cabdullaahi Cali Dhacise, Cabdi Fataax Diiriye Qorane iyo Maxamed Ibraahim Afeeye. Sidoo kale ehelada 4 qof ayaa sidoo kale baadi goob wada si ay u helaan raggaasi oo ahaa dhammaantood ee shacab. Si kastaba haatee, dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dalka Kenya ay 3 ruux ka wateen duleedka degmada Ceelwaaq, kuwaasi oo ay toogasho ku dileen mid ka mid ah, waxaana falkaasi ka dhashay cadaadad weyne iyo dibadbaxyo ka dhacay magaalooyinka gobolka Gedo. Shalay ayaa sidoo kale waxaa jiray dagaal dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dalka Kenya. Dagaalkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu sababay in ciidamada dowladda Kenya ay iskaga guuraan saldhigan, sidaasi uga fogeyn degmada Balad Xawo oo ay ku lahaayeen dhinaca xuduudda Soomaaliya kadib markii dagaal xoogan ay ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaa ka dhashay banaanbax xoogan oo ay sameyn
siinayeen dadka ku nool degmada Balaxawo iyaga oo barnaambaxa la aaday dhinaca ay degayeen ciidamada dowladda dalka Kenya. Kadib ciidamada Kenya ayaa dadka shacabka ee barnaambaxaya rasaas ku soo furay, waxaana rasaastaasi ka jawaabay weerarna qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa degmada Balaxawo ee gobolka Gedo. Dhanka kale, wararka maanta naga soo gaadhaya xuduudda ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo aad u tiro badan oo kumanaan ka badan oo ay leedahay dowladda Kenya lagu sii daayay xuduudda ay wadaagaan labada dal, iyada oo ciidamo badan ay u tallaabeen dhinaca Soomaaliya. Ilaa iyo hadda, cabsi xooggan ayaa laga dareemayaa xuduudda ay labada dal wadaagaan. Dowladda Kenya ayaana ciidamadeedii ku dadguraynaysa xuduudda dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana cabsi laga qabaa in mar kale dagaal u dhex maro ciidamada dowladda Kenya iyo kuwa Soomaaliya oo iyaguna dhanka kale kaga sugan xuduudda ay wadaagaan labada dal. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay ku raajoogto 3 qofood oo aan muslim ahayn oo laga soo afduubtay magaalada Mandheera, waxa ayna sabab uga dhigeen in ciidamadooda ay soo galaan gobolka Gedo, ayaga oo sheegay in sababta ay u soo galayaani ay tahay inay raadinayaan 3 qof. Sida ay wararka sheegayaan, 3 qofood oo aan muslim ahayn ayaa laga soo afduubtay Mandheera, bas ay saarnaayeen 14 qofood ayaa lagala degay dadkaas, iyada oo loo malaynayo in dadkaas falkaasi geystay yihiin ururka Al-Shabaab. Taliyaha booliska gobolka Waqooyi Bari Kenya Ronald Budin ayaa u sheegay warbaahinta caalamka in laamaha ammaanka ay ku raad joogaan afduubayaashaasi. "Waanu ognahay 3 qof ee baska lagala degay, si cajiiba ayuu weerarkaasi u dhacay, waana raadinaynaa, dadaal ayaanu wadnaa, waana inaanu noloshooda ku helno iyaga oo aan waxba la gaarsiinin," ayuu sheegay. "Waana inaan nolosha ku helno iyaga oo aan waxba la gaarsiinin," ayuu u sheegay EB. Taliyaha waxa uu qirtay in ay qaladahayd in gaariga baska ah uu baxo ilaalo la'aan, iyada oo dagaalyahanada Al-Shabaab ee xidhiidhka la leh Al-Qaacida ay goobahaasi aad ugu badan yihiin kana geysteen falal kala duwan. Ciidamada Kenya oo aan ka mid ahayn kuwa nabad ilaalinta u jooga qaybo ka mid ah koonfurta dalka, waxaana lagu eedeynayaa in ay marmarsiyo ka dhiganayaan in ay baadigoobayaan afduubayaasha ay tuunsan yihiin in Al-Shabaab ay soo afduubatay. Si kastaba haddee, xiisado ayaa waxa ay ka taagan yihiin gobolka Gedo, iyada oo ciidamada Kenya ay halkaasi ka geysteen falal argagax leh, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka jira. Ciidamada dowladda Kenya ayaa maanta aad loogu arkaya xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyaga oo qaar ka mid ah ay gudaha u galeen dalka Soomaaliya.